maamul goboleed ka galmudug ayaa amray in la soo xiro nin sheegay inuu hayo sawirka nabi maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee sida faahfaahinta warkani uu magaalada gaalkacyo nooga soo diray wariyahana saadiq laki shir jaraa'id ay si wada jir ugu qabteen gudaha magaalada cadaada wasiirada waqaaftii arrimaha diinta galmudug iyo sidoo kale amniga waxay kaga hadleen nin sida ay sheegeen ku sugan gudaha magaalada gaalkacyo iyo gobolka mudug sheegayna inuu hayo sawirka nabigeenna maxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee sheekh mursal cabdiraxmaan maxamed wasiirka waqaaftii arrimaha diinta galmudug oo ugu horreyntii suxufiyiinta la hadlay waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid gaf ku ah diinta islaamka maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabanay annagoo ah dowlad goboleedka galmudug in aan ka hadalno arrin baraha bulshada ayaantan ama hameenadan ugu dambeeyey ku soo caanbaxday oo ah nin wadaad sheeganaya oo gaalkacyo ka hadlay oo sheegay gaalkacyo jooga oo sheegay in sawir intuu soo qaatay uu yidhi waa sawirkii nabi maxamed sallallahu calayhi wasallam arrintaas ninkaas sidaan sheekada ku hayno sida xadiidka rasuulku baa wuxuu ahaa qof baa aakhiru zamaanka soo bixi doona qofkaasi wuxuu dhihi doonaa qur-aankan akhrinayaa markaasaan waxay raaca waayahayaa axaadiistan akhrinayaa waxay u raacaan waayahayaa wax kaleansan samaynayaa markaasaan atbaac ku helayaa sidaasoo kale taageero la mid ah nin khuraafaad ku raadinaya oo sawir inta soo qaatay oo meel dhigay oo bacgeliyey yidhi waa nabigii maxamed ahaa sallallahu calayhi wasallam arrintaas waxaan dadka islaamka u caddaynaynaa ummadda galmudugna u caddaynaynaa ummadda soomaaliyeedna u caddaynaynaa inay tahay wax diinka bax ah aan ilaahay banaynin diinta rasuulka lagula gafahayo waxaasina wax sal iyo raad la aysan ahayn mahad xasan maxamuud wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug oo isna dhankiisa wariyaasha la hadlay waxa uu sheegay in amar ay ku siinayaan hay-adaha amniga inay gacanta ku soo dhigaan ninkaasi isla markaasna la soo taago maxkamadda waxaan arrintaas si toos ah iyo si hooseba u faraynaa laamaha amniga galmudug inay qabtaan ninkaas anugu hadda dhihi maayo waa culumo waa shaydaan baan leeyahay maxaa yeelay qof culumaha ilaahay yaqaanay rasuulkiisa waxaas kuma hadleen mana u soo bandhigeen qof iimaan leh waa qof aan iimaan lahayn in wax laga qabto baan degdeg ku farinaa laamaha amniga taliyaasha ciidamada kuwa booliska kuwa nabadsugidda si degdega in lagu qabto shaqhsigaas tilaabo sharci aan laga qaado iyadoo la horkeenayo maxkamadda cadaaladda si loo waafajiyo sharciga diinta islaamka iyo kan dawliga wuxuu ka qabo hadalkan waxa uu imaanayaa xilli dhowaanahan ay soo baxayeen warar sheegaya in gudaha magaalada gaalkacyo iyo gobolka mudug lagu arkay nin sheegay inuu hayo sawirka nabigeenna maxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee taasi oo khilaaf xooggan ka dhex dhalisay culimmada ku nool magaalada gaalkacyo saadiq cabdishidana saadiq lake s b c magaalada cadaado